kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta hawada nagala socotay halkani waa dooya dheer midiya waa galabnima talaada taariikhduna waxay ku beegan tahay 12/01/2022 qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna galabnimana waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaalla xooggan oo maalinimadii shalayto dhex maray qowmiyadaha canfarta iyo soomaalida ee dalka etoobiya dowladda etoobiya oo sheegtay in dowladda suudaan mar kale ay waddo dhaqdhaqaaqyo sharci darro ah oo ay ku soo gashay gudaha dalka etoobiya sidoo kalena kumanaan ciidama etoobiyaana ayaa waxaa la sheegay in ay kusii qulqulayaan xuduudaha ay wadaagaan waddamada etoobiya iyo suudaan saraakiil tiro badan oo ka mid a t b l f oo laga soo dejiyey magaalada addis ababa ee caasimadda dalka etoobiya dhinaca soomaaliyana 8 magaalo oo la sheegay in ay dowladdu doorashooyin ku qabanayso iyo kuwa ay kala yihiin magaalooyinkaasa madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariya qoorqoorna waxaa la sheegay in uu beddelay go'aankiisii ku saabsanaa doorashooyinka dalka iyo dowladda soomaaliya oo si adag uga hadashay ciidamo lagu soo bandhigay duleedka magaalada muqdisho qodobadaasi iyo kuwo kale ayaaad ku maqli doontaan wararka galabnimo ee jarnaalka dooya dheer midiya ee daawasho wanaagsan isku soo noqod wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada qodobada si aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan aan ku bilowna daawadayaal sida aad wararkeennii hore kula socoteen dagaallo xoggan ayaa waxa ay dhex mareen qowmiyadaha canfarta iyo soomaalida kuwaasi oo ku dhex maraya xuduudaha ay wadaagaan labada qowmiyadood ciidamada canfarta ee liyu booliiska iyo maleeshiyaadka ayaa maalinnimadii shalayto oo taariikhdu ay ku beegneyd 11/01/2020 waxa ay weerar qaawan ku soo qaadeen dad shacaba oo soomaaliyeed oo ku tiirsan xuduudaha ay wadaagaan labada qowmiyadood waxaa la sheegayaa khasaare xoggan oo dhimashadu ay kor u dhaaftay 25 qof dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay ayna jirto burbur hantiyadeed inay geysteen ciidamada canfarta ee weerar ka soo qaaday kadib markii tuulooyin dhowr oo ku teedsan xuduudda ay qabsadeen isla markaasina ay barakiciyeen dad shacaba dhimasho iyo dhaawac badanna ay jirto waxaa goobahaasi gaaray ciidamada liyu booliiska ee soomaalida waxaana la sheegay in dib looga bixiyey deegaanadaasi ciidamada qowmiyadda canfarta ee weerarka ku soo qaaday maanta ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamada soomaalida ay dhaqdhaqaaqyo xoggan ka samaynayaan deegaanadii dariirtu ay ka dhacday shalayto iyada oo la aaminsan yahay inay suurtagal tahay in ay gobolka canfarta gudaha u galaan ciidamada liyu booliiska ee soomaalida inkasta oo dowladda uu hogaaminayo madaxweyne mustafa maxamed cumar cagjar ilaa iyo hadda aysan ka hadlin dagaalada xooggan ee canfartu ay ku soo qaaday deegaanka soomaalida canfarta ayaa weerara joogta ah waxa ay ku haysaa deegaanada soomaalida ee ku teedsan xuduudaha ay wadaagaan labada qowmiyadood iyada oo canfarta la aaminsan yahay inaysan dagaaladani u kala hadhin shacab iyo dowladda sidoo kalena ciidamada milatariga etoobiya ayaa waxaa lagu eedeynayaa in weeraradii shalayta canfartu ay soo qaadeen ay wax ku ogaayeen ciidamada milatariga etoobiya oo sheegay inay kala dhex fadhiyaan qowmiyadaha canfarta iyo soomaalida ayay canfartu shalayto weerarka ka soo qaaday deegaanadii ay deganaayeen ciidamada milatariga etoobiya ee iyagu sheegay in labada qowmiyadood ciidamadooda ay kala dhex fadhiyaan dad badan ayaa waxa ay aaminsan yihiin in ciidamada milatariga etoobiya ay u hoos aasinayaan ummadda soomaaliyeed ciidamada canfarta iyo weerarada qaawan ee mar walba ay soo qaadayaan dhanka kalena dowladda etoobiya ayaa waxa ay sheegtay in dowladda suudaan ay dhaqdhaqaaqyo sharciga baal marsan ka wado xuduudaha ay wadaagaan labada dal gudaha dalka etoobiya iyo sidoo kale gobolka lagu muransan yahay ee alfashaqa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda etoobiya dene moften ayaa waxa uu sheegay inay sii xoogaysteen weeraradii sharci darrada ahaa ee suudaan xuduudka ay ka waday sidaasi oo ay tahayna haddana waxa uu meesha ka saaray in dagaal lagu wajaho xisadda suudaan afhayeenka ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dagaalla dhex maray waddamada etoobiya iyo suudaan balse iyagu mar walba ay diyaar u yihiin in wadahadal lagu dhammeeyo xisadda ka aloosan xuduudaha ay wadaagaan labada dal etoobiya xilliyo kala duwan ayay dagaallo gashay dalal dibadda ka yimid waxaana fahamsannahay inaysan wax faa'iida ah ku jirin dagaalla dene moftin oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka etoobiya ayaa waxa uu sheegay inay jiraan kooxo dabada ka riixaya oo raba in dagaal
dhexmara suudaan iyo itoobiya ujeedadoodana waxa uu sheegay inay tahay sidee fursad siyaasadeed ay uga heli lahaayeen dagaala dhexmara itoobiya iyo suudaan cidda dabada ka riixaysa ee uu afhayeenku sheegayo ayaa waxaa la aaminsan yahay inay tahay dowladda masar taasi oo la og yahay inay iyadu si toosa u garab taagan tahay dowladda suudaan dhanka kalena jeneraal tasfaya ayalow oo ah sargaalkii muddooyinkii u dambeeyey ciidamada militariga warbaahinta uga soo muuqanayay ayaa waxa uu sheegay inay dalka suudaan ay geli doonaan jeneraal tasfaya ayalow ayaa waxa uu sheegay inay jiraan kooxa abaabul oo t b l f ka daba qaadanaya isla markaasina dalka suudaan kasoo kicitamaya waxa uuna sheegay inay dhowaan suudaan ay geli doonaan si kooxahaasi gacanta loogu soo dhigo sidaasi oo ay tahay jeneraalkani u hadlay ciidamada itoobiya ma uusan caddaynin habka lagu geli karayo dalka madaxa bannaan ee xuduudda ay wadaagaan suudaan sidoo kalena la og yahay in labada dal ay dagaalle ku dhex marayaan xuduudaha ay wadaagaan iyo gobolka alfashaqa dhanka kale dowladda itoobiya ayaa dalalka suudaan iyo masar waxa ay ku eedeysay in ay ciyaarayaan farsamo isku tuurtuura oo ay wadahadallada biyo xidheenka webiga niil ku fashilinayaan wadahadalladii midowda afrika ee lagu dhexdhexaadinayay saddexdaasi wadan ayaa waxaa la sheegay inay fashilmeen arrinta kale ee hadal haynta abuurtay ayaa ah in itoobiya dacwad eedeyma ay usoo jeedisay qaramada midoobay gaar ahaana waaxda qaxootiga ayay itoobiya ku eedeysay in ay xoga qaldan ay ka baahiyeen dalka dacwadda qaramada midoobay laftooda lagu eedeeyey ayay dad badani aada ula yaabeen itoobiya ayaa la og yahay inay dagaalo aada u qaraara ka dhacaya gudaha gobolka waqooyi ee tigreega oo ay ku dagaalamayaan ciidamada militariga itoobiya kuwa eritreya iyo sidoo kale maleeshiyaadka t b l f qaramada midoobay wadamada maraykanka iyo yurub ayaa waxa ay sheegeen inay arrimo bini aadminimada ka dhana ay ka dhaceen gobolka tigreya arrintaasi oo la sheegay inay marna arrintaasi oo midooda yurub ay sheegeen inay tallaabo ay ka qaadi doonaan dhanka kale wararka laga helayo galabta xuduudaha itoobiya iyo suudaan ayaa waxa ay sheegayaan inay kumanaan ciidamada militariga itoobiya iyo maleeshiyaadka qowmiyadda axmarada ay kusii qulqulayaan xadka iyada oo la og yahay inay ciidamada militariga ee suudaan ay qabsadeen deegaano badan oo ku teedsan xadka ay wadaagaan labada dal dowladda itoobiya ayaa ciidamo aada u hubaysan waxa ay ku daabushay xuduudda bari ee dalka suudaan gaar ahaana gobolka uu muranku ka taagan yahay ee alfashaqa militariga suudaan ayaa waxa ay sheegeen inay ka jawaabi doonaan weerar walba oo lagu soo qaado xuduudda ayna diyaar u yihiin difaacidda dalkooda itoobiya ayaa waxa ay u muuqataa mid lugaha la sii galaysa dab iyo holaac marba marka ka dambaysa iyada oo la og yahay inay dagaalo xoogan ay meelo u dhow xuduudaha ay wadaagaan itoobiya iyo suudaan ay labadaasi dal ku dhex marayaan dhanka kale dowladda itoobiya iyo saraakiil tiro badan oo ka tirsan t b l f waxa ay keeneen magaalada addis ababa ee caasimada dalka itoobiya saraakiishani ayaa waxaa la sheegay dhammaantood inay yihiin t b l f iyada oo laba maalin ka hor sagaal sargaal laga soo dejiyey magaalada addis ababa ayaa sidoo kale shalayna waxaa laga soo dejiyey ugu yaraan toddoba sargaal kuwaasi oo dowladdu ay sheegtay inay yihiin madax sarsare oo ka tirsan t b l f dadka laga soo dejiyey magaalada addis ababa ayaa waxa ay u muuqdaan dad waayeele intooda badan inkasta oo la sheegayo in waayeelkani ay yihiin kuwii aas-aasay t b l f sida ay dowladdu sheegtay sabahaad naga ayaa waxaa la sheegay inuu yahay maskaxda iyo khibradda t b l f uuna yahay sidoo kale mu'asas weyn waxaa kale oo jira oo iyadana lasoo qabtay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee gobolka tigreya oo ay sheegeen inuu t b l f uu ka tirsanaa iyo saraakiil kare oo t b l f ah sida ay sheegtay dowladda itoobiya iyada oo maalinnimadii shalayto la arkayay dad badan oo gacmaha ay ka xidhan yihiin oo laga soo dejiyey garoonka magaalada addis ababa ee caasimada dalkaasi dhanka kale dowladda soomaaliya ayaa la sheegay inay doorasho ku qabanayso sideed magaalo oo ka mid a dalka iyada oo la og yahay inaan lagu heshiinin doorashooyinkii la rabay inay dalka ay ka qabsoomaan iyada oo weli uu taagan yahay khilaafka doorashada soomaaliya ee sannadka labada kun iyo kow iyo labaatanka ayaa waxaa soo baxaya xoga ku saabsan sideed magaalo oo uu madaxweyne farmaajo doonayo inuu ka bilaabo doorashada aqalka sare iyo midda aqalka hoose ee baarlamaanka dalka sida ay xogahani ku soo baxayaan madaxweyne farmaajo ayaa
ayaa qorsheynaya inuu si deg deg ah howlaha doorashada labada aqal uga bilaabo 8 magaalo oo ku yaala maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Magaalooyinka la filayo inay doorashada ku qabto madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa ay kala yihiin 1 magaalada Dhuusamareebe, 2 magaalada Gaalkacyo, 3 magaalada Jowhar, 4 magaalada Beledweyne, 5 magaalada Baydhabo, 6 magaalada Baraawe, 7 magaalada Banaadir iyo 8 gobolka Gedo. Arrintani ah in doorashada la gudagalo ayaa imanaysa 3 maalin oo kadib markii madaxa fulinta ee xukuumadda Maxamed Xuseen Roble ay sheegeen in shaqada ay socon doonto shir jaraa'id oo 9kii bishan qabtay ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu xusay xukuumadda federaalka inay go'aansatay in la gudagalo hirgelinta doorashooyinka si aan waqti kale looga luminin ummadda Soomaaliyeed. Go'aanka ka soo baxay xukuumadda ayaa waxaa ka hor yimid bidowga musharraxiin oo sheegay in arrintani ay dalka u horseedi karto dhibaato siyaasadeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu u muuqdaa inuu ka dhaga adeegaya baaqyada uga imanaya musharaxiinta mucaaradka, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo beesha caalamka, iyada oo la aaminsan yahay in aysan dalka ka qabsoomi karin doorasho ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyada oo la og yahay in Soomaaliland horay ay uga sii maqnayd. Dhanka kalena warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweyne Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor uu wax ka bedelay go'aankiisii ku aadanaa doorashooyinka dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo wareysiisiyay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa waxa uu ka hadlay go'aannadii ugu dambeeyey ee uu qaybta ka ahaa ee laga gaaray qabashada doorashooyinka kadib shirkii jaraa'id ee uu ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qorqor oo cadaadis xooggan iyo eedeyn la kulmay kadib go'aaminta hirgelinta doorashooyinka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dalka aysan ka dhacayn doorasho hal dhinaca oo ay ka maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland, isaga oo sheegay in ay muhiim tahay in xal waara laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee dalka si loo fuliyo heshiiskii Sebtembar 17 lagu gaaray magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in aysan jirin meel loogu talagooyay in labadaasi maamul laga saaro doorashooyinka ka dhacaya dalka sida uu hadalka dhigaya. Marna ma aynaan maqlin meel lagu sheegay doorasho aan laga qaybgelin doonin. Doorashada waa lagu heshiiyey in laga wada qaybgalo oo dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ay qayb ka yihiin. Mana jiri karto doorasho aan loo dhanayn oo dalka ka dhacaysa, ayuu Qorqor sheegay. Madaxweynaha Galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa eedaha loo jeediyey waxa uu ku tilmaamay kuwa siyaasadeysan oo dana gaara laga leeyahay. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo dhowaanta xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la gudagalayo doorashooyinka, isla markaasina cid kasta oo hadda aan diyaar ahayn aan loo joojin doonin. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay warka soo saartay saraakiil la sheegay inay ku sugan yihiin duleedka magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay ciidamo abaabulan oo la sheegay in ay ka hortagayaan in doorasho aan loo dhanayn lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala oo soo saaray war qoraal ah ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ciidamadaas oo si aada muuqaaladooda loogu baahiyey baraha bulshada ee internetka. Al-Cadaala ayaa ugu horreyn waxa uu sheegay in ciidamadaasi aysan ahayn isaga oona been abuur ku tilmaamay arrimaha la buunbuuninayo. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in muuqaalka lasoo bandhigay aan hadda la duubin, isla markaasina ciidamada kasoo muuqanaya ay yihiin muuqaallo waa hore la duubay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay in warbaahinta iyo dadka kale ee wax faafinaya ay joojiyaan waxyaanaha khaladka iyo indho saraxaadka ee lagu marin habaabinayo bulshada Soomaaliyeed sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kalena dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Suudaan ay dhaqdhaqaaqyo sharciga baalmarsan ka wado xuduudaha ay wadaagaan labada dal, gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale gobolka lagu muransan yahay ee Alfashaqa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Dene Muftin ayaa waxa uu sheegay inay sii xoogaysteen weeraradii sharci darrada ahaa ee Suudaan xuduudka ay ka waday, sidaasi oo ay tahayna haddana waxa uu meesha ka saaray in dagaal lagu wajaho xisadda Suudaan. Afhayeenka ayaa
waxa uu sheegay inay jiraan dagaalo dhex maray wadamada Itoobiya iyo Suudaan, balse iyagu mar walba ay diyaar u yihiin in wada hadal lagu dhameeyo xisada ka aloosan xuduudaha ay wadaagaan labada dal. Itoobiya xilliyo kala duwan ayay dagaalo gashay dalal dibadda ka yimid, waxaana fahamsanahay inaysan wax faa'iido ah ku jirin dagaal. Dene Muftin oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inay jiraan kooxo dabada ka riixaya oo raba in dagaal u dhexmara Suudaan iyo Itoobiya. Ujeeddadoodana waxa uu sheegay inay tahay sidii fursad siyaasadeed ay uga heli lahaayeen dagaal dhexmara Itoobiya iyo Suudaan. Cidda dabada ka riixaysa ee uu afhayeenku sheegayo ayaa waxaa la aaminsan yahay inay tahay dowladda Masar, taasi oo la og yahay inay iyadu si toosa u garab taagan tahay dowladda Suudaan. Dhanka kalena General Tasfaya Ayalow oo ah sargaalkii muddooyinkii u dambeeyey ciidamada militariga, warbaahinta uga soo muuqanayay ayaa waxa uu sheegay in dalka Suudaan ay geli doonaan. General Tasfaya Ayalow ayaa waxa uu sheegay inay jiraan kooxo abaabul oo TPLF ka daba qaadanaya isla markaasina dalka Suudaan kasoo kicitamaya. Waxa uuna sheegay in dhowaan Suudaan ay geli doonaan si kooxahaasi gacanta loogu soo dhigo. Sidaasi oo ay tahay jeneraalkani u hadlay ciidamada Itoobiya, ma uusan caddaynin habka lagu geli karayo dalka madaxa bannaan ee xuduudda ay wadaagaan Suudaan. Sidoo kalena la og yahay in labada dal ay dagaal ku dhex marayaan xuduudaha ay wadaagaan iyo gobolka Alfashaqa. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa dalalka Suudaan iyo Masar waxa ay ku eedeysay in ay ciyaarayaan farsamo isku tuurtuura oo ay wadahadallada biyo xidheenka webiga Niil ku fashilinayaan. Wadahadalladii Midowga Afrika ee lagu dhexdhexaadinayay saddexdaasi wadan ayaa waxaa la sheegay inay fashilmeen. Arrinta kale ee hadal haynta abuurtay ayaa ah in Itoobiya dacwad eedeyma ay u soo jeedisay qaramada midoobay, gaar ahaana waaxda qaxootiga ayay Itoobiya ku eedeysay in ay xoga qaldan ay ka baahiyeen dalka.